bulshoy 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 ganacsiga xorti raggo qorow ma xilli haween kana waa xaala haween kana waa xaala kulanti waxaan dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena mawjadaha guusha oo aad ka dhigaysataan radio hargeysa todobaadkan dhigaystayaal qodobada aynu ku soo qaadan doono waxa kamida goobaha dumarka waxa kala kulmaan in la baro xirfadaha dumarka gaarka ah ee aasaasiga sida ilaansaarka oo kale dawaarka cunto karinta iyo waxa laalo wixii farsamaa waa aqoonyahan ibraahim siciid yuusuf oo todobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ah kaasi oo ku saabsan ma jiraan xarumo haweenka lagu baro xirfado ganacsi si aqoontooda kor loogu qaado waxa kale oo dhigaystayaal aad ku dhigaysan doontaan idraanay shaah maxaad u cabbi weyday hooyo soo cabsidayguma badna shaahina waan joojiya soo ma oga dumarku markay fooranayaan xitaa aad bay shaaha u cabbaani oo ma kulaylka fooshay tala u cabbaan markaa way ila tahay waa maadayskeennii tala iyo tacab qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijku aynu ku bilowno todobaadkan barnaamijkeena cawaalo maryan ibraahim yuusuf waa gabadh ganacsata laakiin aan aqoon badan u lahayn ganacsigeeda markii dambena baratay xifrado kala duwan oo ganacsigeeda ay ku xoojinayso hooyaanigu waxaan ahay islaan ka ganacsata in haftada dumarkaan u geeya alaabta guryaha ugu geeya maxaan ku dhahayay dumarkaasaan korba wixii aan dee kiya heli karaya kasoo qaaday bixin karayaan dabeedna marka waxyaabahan aad u geysay ee dumarka aad ka ganacsataa aad guryahooda ugu geysa maxaa ka mid a waxaa ka mid a cadarada unsiyada duruucda shalmadaha go-yada waxaasoo dhan baan hooyay geegeeyaan dhigdhigi jiray maxaan ku dhahay markii dambe waxaan ogaaday hooyay in ganacsigaygi wax weyni ka qaldan yahay dabeedna waxaan galay goobahan wax lagu barto xisaabtii baan soo bartay isku qaybintii ku dhufadii ka jartii iyo qoraalkiiba deedna imika sidii waan dhaama markii hore waxbaa iga lulumi jiray markii dambean dee wax bartayna dee waxaan noqday qof wax baratay oo dee dadkii wixii ay kulahayd iyo wixii kalaba kala fahantay dee ganacsigina maasha allah buug baan ku qoraa maalinba maalinta ka dambaysa ganacsigaygu wuu sii fiicnaanayaa dee maadaama xirfadii ay wax badan ii kudhisay oon dee fahmay dabaka maasha allah markaa hooyo maasha allah maryan haddii aynu intaasi kaga soo gudubno markana waa tan khatre axmed aadan oo ka mid a ganacsatada suuqa koodbuur waxaana inooga warramaysaa xilligii ay ku dhalatay in ay ganacsi abuurto iyo heerkii ay ka gaadhay ganacsigayga anigoo ka warramaya run ahaantii ganacsigaygu waxa weeyaan nashqadaynta dharka ayaanu samaynaa dharkaanu soo saarna nashqadayntiisa dadkii baan ula imadiyo fikirkoogii ayaanu u turjumina wax la taaban kara oo qaabkii ay doonayeen uu yahay maradii laftarkeegii baanu keenayna oo dadkii dee qancinaysa oo qaabkay u dooniyeen ay tahay marka nashqadaynta dharkuna runtii waxa weeyaan howlaha dee ugu adagba weeyaan ay la qabto sababtoo ah qofkii ama aduu kaa sugiya inaad fikir siisid ood qaab siisid ama inuu isagii la imaado fikirkiisii iyo alaabtii ama maradii uu sitay waa inaad isku salayn kartid oo qaab isagii qanciya aad uga soo saari kartid meheradayda maanta alxamdulilah ganacsigan maanta aan bilaabay in asaasay muddo ilaa 2014 aan asaasay ilaa maanta socota alxamdulilaah aad iyo aad baanu guulo fiican baanu ka gaadhnay kolley dhib badan qofka way soo maraysa markuu asaasiyo ganacsi laakiin waxaa dhibtaa ku ilowsiidiya midhaha markaad gaadhid iyo hiigsigii aad niyadda ku haysay aad gaadhid ayaa dhibtii kolka hore kusoo martay ku ilowsiidiisa maantana alxamdulilaah meel wanaagsan baanu ka taaganahay in kastoonu ku tala jirno oonu hamiga ku haynaba inaanu intaa in ka sii weyn aanu gaarsiino markaa alxamdulilaah aad baanu ugu ilaahay ugu mahad celidina ganacsigaygana waxa weeyaan khadriina style baa magiciisa la yiraa ilaa 2014 ayaan asaasay ilaa maanta 2022 ayuu socda
een waxyaabaha badan ee aad farxadna galiya markay dad Yurub ta ka yimid ama ka yimid wadamada een qurbaha ah ay raahan halkaas aan ku soo maqalnay oo lana tilmaanta lan gasoo siiyay oo lana soo tilmaamay waxyaabaha aad iyo aad farxadda ii galiya sababtoo ah de tacabkii aan galidiyay een maxaan ku yiraahaa dadaalkii aan u waday oo gaaray markaan arko meela fogfog gaaray waa wax runtii aad lagu farxo. En talada gudeed u diraysa haweenka reer Somaliland ee ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo hamiga ganacsiga ee maxay tahay? En waxaan dhammaan u diriya dumarka haweenka ganacsatada ah in qof walba ganacsi orta asaasiya inuu samirkiisii la imaado. Ganacsiga dhibaatooyin badan baa kaaga hor imadiya, en waxyaabo badan baa sad moodisi aan ku noqonin oon ku suurtagelin inaan la niyad jabin, in la sii wado, in ganacsigii aad asaasisay waxbarashadiisii heer jaamicadeedna aad gaarsiisid, si taas waxay kaa caawin karta in aad si fiican aad ganacsigaagii u sii wadi kartid ood fahmi kartid. Haddii kale wuxuu kaa noqon kara ganacsigaasi ganacsi yara kala dantaalan oon dhammaystirnayn. Markaa wixii aad qaabkii aad qabadisay hadday tahay qaab farsameed, farsamadiina waa inaad la timaadid. Iminka anigu shaqadan aan ku jiro waa farsamo, farsamadii oon la imid oon bartay iyo ganacsigii oon bartay ayaan isku daray. Taasaana maanta alxamdulilaah ganacsigii hore u waday. Dhammaan dumarka Soomaaliland haweenka waxaan ugu dhiirigelinaynaa inay ganacsi ay abuurtaan, inay u samraan, inaanay ka niyad jabin. Barashada ganacsigu waxyaabahay kaa caawinayso waxa weeyaan inaad ogaan kartid xisaabaadkii aw ganacsigaagu lahaa, hadday tahay lacag deynkaaga maqan, hadday tahay alaab aad iminka iibidsid khasaarahaagii iyo faa'iidadaadii baad kala ogaan kartaa. Deyntii kaa maqneyd baad xisaabsan karta ood ogaan karta intay tahay inta kaa maqan. Markaa haweenka waxaan leeyahay wax barta oo ganacsiga barta, hadday qayb kasta way noqon karta. Waxa jira klaasiya la bixiyo oo ganacsi ah ood kala ogaan kartid faa'iidadaadii khasaaraha, qofkii sii wadan karaa heer jaamacadeed gaari karana inuu wato uu ilaa heer jaamacadeedka gaadho barashada ganacsiga. Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay hadihii aynu soo dhaweyn jirnay khabiirkii barnaamijkeena oo todobaadkan uu inoo joogo Ibraahim Siciid Yuusuf. Ku soo dhawo khabiir barnaamijka. Ugu horeyna khabiir, waxaanu ku weydiin lahayn ma jiraan xarumaha haweenka lagu baro xirfadaha ganacsiga si aqoontooda ganacsi kor loogu qaado? Waxaa jira xarumo gaara oo lagu tababaro haweenka, inkastoo aanay badnayn laakiin laga yaqleelay. Intooda badan waxaa leh dad madax bannaan oo shicib. Sidoo kale waxaa jira xarumo dhaqaaleed, xarumaha ama dugsiga tababarka dhaqaalaha oo degmooyinka gobolka Marwada Jeex qaarkood ay leeyihiin. Goobaha dumarku waxay kala kulmaan in la baro xirfadaha dumarka gaarka u ah ee aasaasiga ah, sida cilaansaarka oo kale, dawaarka, cunto karinta, iyo waxalaala wixii farsamaa ee dumarka si gaara ula xidhiidha. Marka inkastoo waddanka aada ugu yar yihiin, way jiraan tiraba xarumo kahana qaaday oo ilaa la odhan karo 12 xarumood oo dumarka si gaara loogu tababaro. Intooda badan ay leeyihiin dad madax bannaan oo halabuurka iyagu leeyihin. Ahamiyadda ay leeyihiin xarumaha tababarka ama carbiska haweenka ee lagu tababaray xirfadaha dumarka u gaarka waxaa ka mid a in dumarku ay kala kulmaan xirfad ay ku shaqaysan karaan marka ay dhammaystaan muddada uu socdo carbiska ama tababarka, sida matalan cunto karinta oo kale. Halkaasoo dumarka ka soo baxa dugsiga cunto karintu ay fursad ka heli karaan inay ka shaqo galaan hudheelada waaweyn ee dalka kaana qaaday. Marka hudheeladaasi waxay u baahan yihiin dad si gaara ugu tababaran oo cuntadii oo kale karinaya oo garanaya. Marka xarumahaas inkastoo inagu yaryihiin, cidda ka soo baxdaa shaqo maba waayeysaba ama qofku isaga shaqo abuuran kara. Waxaa kaloo ka mid a shaqada ama farsamada cilaansaarka dumarka ka soo baxa oo iyagana runtii suuq ballaaran haysta oo hela oo dumarkii cilaankii u saaraya. Waxaa ka mid a farsamooyinka kale ee lagu tababarayo matalan dugsiyada dhaqaalaha, arrimaha qoyska oo kale, sida miisaaniyaddii oo kale loo jaangooyo, maamulka iyo maaraynta arrimaha qoyska, iyadana waa waxyaalaha nagu cusub ee waddanka aynu baahan nahay in laga yegleelo. Ibraahim Siciid Yuusuf dib ayaynugu soo noqon doonaa isaga oo ka jawaabaya su'aalihii aad soo weydiiseen. Halka aynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa
iyo barnaamijka mawjadaha guusha. Markana waa kan jaamac gadiid diiriye oo ah wiil dhalinyaro ah oo hooyadii ka caawiyay xisaabaadka oo aanay fahansanay wixii soo galay iyo wixii ka baxay. Hooyadii waxay ahayd dadka suuqan ku ganacsada. Markii hore waxna qorin waxna akhriin. Markaan arkay ganacsigeedii wax ka qaldanyeen oo aan u khalad ku jiro, waxaan isku dayay inaan saxaano toostoosiyo waxyaabaha ka qaldana. Waxyaabaha ka qaldana waxa kamid ah xisaabo aan si wanaagsan ugu fiicnayn oo wixii faa'iido iyo wixii kala dhanaan kala saarin ay iska wadatay wax kasto khaladaa iyo wixii kasto dhan. Kadib markan khaladaadkeedii arkay waxaan toostoosiyo waxyaabaha ka qaldana. Waxaan u sheegay sidii ay u kala xisaabinaysay. Waxaan u sheegay nidaamyadii sidii wixii deynka uga maqnaa iyo wixii kale si ay uga soo ceshan lahayd dadkeeda iyo xisaabaheeda si ay u maamulan lahayd. Sidoo kale waxaan u hagaajiyay mobilkeeda sidii lacagaha u eegan lahayd iyo sidii wax u diri lahayd ayaan ka saxay. Maadaama markii hore aanay waxna diri jirin waxna eegan jirin. Kadib mikaayada maamulata waxay u baahan tahay iyada dirata waxay doonaysaa inay eegtan iyada eegata. Ganacsigeeduna mar sidii hore uu markii hore ahaa mikaad booga fiican yahay sababtoo ah markii hore ma garanayn sawa wax loo xisaabiyo xisaabo iyo xisaabo oo khalkhal kaga jiray. Imika ganacsigeeduna kor ayuu kacayaa oo aada buu fiican yahay waanay fiican tahay imika. Iyada lafteeduna wax badan bay ganacsi ahaan ganacsigii fahantay imika aada buu fiican yahay ganacsigeedu. dhegeystayaal jaamacinta haddii aynu kaga soo gudubno sheekh cabdiraxmaan sheekh faarax oo kamid a culimada dalka waxa aanu wax ka weydiinay waxa ay diinta islaamku ka qabto qofku in uu aqoon u lahaado waxa uu ka shaqaynaayo. ruuxu aqoon inuu u lahaado waxa uu ka shaqaynaayo iyo howlaha uu ku jiraa inay muhiim tahay xaqiiq ahaan, ama haday gabadhuhu ganacsiga ay ku jiraan oo kale inay aqoon u lahaadaan xawlihii ay gelaysay ama ganacsiga gelaysaa waa shay laga maarmaan xaqiiq ahaan. aqoontuna waa shay muhiim ah runtii, ta diiniga ah iyo ta dunyiga ta maadiga ahba in ruux aqoon u lahaadaa waa shay muhiim oo rasuulkeennu sallallahu calayhi wasallam wuxuu amray barashada cilmiga in xaqiiq ahaan rag iyo dumarba ay faral tahay oo ruux uu ku dadaalo inuu wax barto diintiisa iyo aqoontiisa aqoonta diintiisa iyo wixii maadi ahba inuu aqoon u lahaada waa laga maarmaan.